بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على من لا نبي بعده وصلوات الله وسلامه عليه قولها سريع دقنك SSC waxay maanta idinku yeedheen inay kelmatayn ka yiraahdaan hadalkii Muuse Biixi shalay ama xalay uu ka yiri waana ka xunnahay hadalka waxaanu cadeynaynaa inaan argagixiso ahayn dadka ku shiraya reer SSC ayahooda ka tashanaya dalahooda maareynaya masiirkooda wax iska weydiinaya nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn dhibaatooyinkii hore Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen bay sii laba jibaaraysaa argagixiso ma nihin argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin waxaan u arkaynaa deeg ma tiri buu yiri wixii meeshan ka dhaca qaraxyo yimaada dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado waxaanu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin inuu u soo marmarsiyoonayo inuu hadhowto waliba dhiigayaga iyo dadka yaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaato oo yiraahdo argagixisa meesha joogtaan ku soo dilaya arrintaasi adduunka waxaanu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada yaa dhib noogu filan hadduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada carruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhay saan indhaha walga soo saaro haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jiirsiin lahaa isiiya hanoo maqlina annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta ilaahay hadduu kuu roon yahay isagu hadduu og yahayna dee awalba waa ku tuhmaynay inuu isagu dadka meesha dadka ku laayo inuu yahay inuu isagu deegaanka dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay annagu waxaanu u fadhinaa ayaka tashi waxaanu u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn waxaanu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dawladaha dariska aanu la nahay ayaan gaadhay dadka iyaga aanu ku filaan karo deegaanka iyaga aanu ku filaan karo insha Allah tabaaraka wa taala talabaad uu ku baaqay nabadgelyada Soomaalidu waxay tiraadaan aargooman aargaajaysan yaa reer soo duldegay reerka wuxuu ka maqlayaa xoolihii waa laga xaraystay oo dheer baa lagaga gashtayo odaygii iyo islaantii iyo gabadhii iyo carruurtiiyo mid yar ku leh oo buuranu isleeyahay ilaahu yaa mar bannaanka kuugu soo saara aarkucun oday islaantii waxay leedahay aarkucun odaygii waxay leedahay aarkucun wiilkii oo gabadhii waxay ku leedahay aarkucunka yaa naga kaxeeya wuxuu leeyahay war aniga wiilkaa aabbihii ila doonayo oo anigu aan doonayo oo ilaahay hooyadii ila doonay sidaan isulaanahay nabadgelyadan Muuse leeyahay nabadgelyaan doonayaa annaguna aanu doonayno waxa hor taagan baan sheegaya Muuse inuu yiraahdo nabadgelyana waa doonayaa ciidankayguna waa idin dul fadhiyayaa waa ay diidanta waa ay hor taaganta inuu yiraahdo ciidan ku soo daabulo saaka waxaanu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha isaaq laga soo ururiyay oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan inuu yiraahdo nabadgelyana waa doonayaa ciidankii idin leynayana idinka dulqaadi maayo ciidan kalena waa idinku soo ururinaya dee Soomaaliya waa dhageysanaysaa adduunku waa dhageysanayaa kaayagee khaldan oo colaad doonaya kaayageesa nabadgelyo doonaya annaguna waxaanu leenahay walaalow ciidankiina naga kaxaysta guryihiinna ku ceshta dhulka iyaga nooga baxa arrimaha iyaga noo daaya kadibna dee dad Soomaaliyeed oo darisaynu nahay oo wada hadli karaynaa laakiinse intaad qoorta nooga duuban tihiin aad dadka iyaga dhibaataynaysaan dee waxaynu ku wada hadalnaa meesha ma jirtay aan ahayn dhibaatada naga daayo nooga baxa dhulka iyaga
marka intaas fariintaas aan rabnay insha Allah ta'ala in aanu adduunka iyo Soomaali iyo dawladaha dariska iyo kuwa beesha caalamka iyo dawladda hal dawlado Soomaaliyeed baan aqoonsanahay waa dawladda federaalka Soomaaliya aan u gudbinaynaa wabillahi tawfiiq